iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada jowhar ay ka da'ayeen roobabka dayrta ayaa waxaa ka dhashay saameyn togan imid tabanintaba. Matooradan laguma waraabinayo beero, balse waxaa biyaha looga saarayaa waaska badda cas oo ay biyaha ku soo horiyaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Biyahan ayaana saameeyey xaafadda badda cas, sida uu sheegayo Sheikh Xasan Ibraahim oo ka mid ah isxilqaamiyaasha xaafadda badda cas oo u istaagay in biyahan laga saaro magaalada. Sugurnimadu waxa waaye biyahan oo badda cas meesha la yiraa galeen oo haddana ku jiraan matoorahan aad u jeediinna aan saarnay, dadka muxsiniinta waadayna anaka kuma saarina, dadka muxsiniinta oo beledka iyad amba maamul ha ahaado amba ha ahaado ganacsato amba waxa u ahaay ha ahaada maamul kale, xooggoodaan ku saarnay. Ayagaa wax soo dhiibeen markay shidaal iyo soo dhiibeen, aan anankana matooradaas aan xooggeyna aan ugu kaalmaynay, haddana waa kuwaad arka u haysiin oo biyaha bixiyo haaya. Haddana waxaan rabnaa intay biyaha ay dadkaas ka dhammaadaan inaan ka bixinno. Mid ka mid ah odayaasha xaafadda badda cas oo la hadlay warbaahinta Goobjoog ayaa ka warbixiyey xaaladda xaafadda. Waxaa hadda meeshaan noogu yimid maanta TV-ga Goobjoog ayaa noogu yimid, asagaan ka hadlaynaa odayaashii badda cas oo isxilqaan aan nahay meeshaan xaafadda saddexaad iyo afaraad waa barakacday. Muxuu ahaay hantiwadaagoo dhammow gaara culayskaasu qaas ahaan badda cas iyo afaraad ayaa ugu darreed musqulihii waa dumeen, ercarbeedaa ku dhintay, mukulaalaa ku dhimatay, eeyihii mataqaanaa geedaha ku hoos jiray ku baaba'ay, biyihii waa cagaarteen. Meeshaan dhibaataa ka dhacday. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.